waa jankafay waa mid ka mid ah matoorada lagu waraabiyo beeraha balse xilligan waxa uu ku jiraa shaqo ka duwan midaasi sheekadan ayaan ku eegi doonaa biyo bixinta xaafada ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee Hirshabeelle xaafadaha qaar ee badda cas oo ka mid ah magaalada Jowhar ayaa looga guuray biyo biyaha oo ka dhashay roobabkii maalmihii la soo dhaafay ka daayay qaybo ka mid ah magaalada Jowhar cudurro aanan la ogeyn ayaa ka dhashay biyaha midabkoodii ayaa isbedelay xaafadaha dadkii deganaa qaarkood ayaa isaga baxay biyahan ayaa lagu saarayaa matooro ku dhawaad 3 gaaraya matoorada oo loo yaqaano jankafay si xaafada biyaha ay uga saaraan saddex ka mid ah odayaasha xaafada oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in biyahan tiro dhowr jeer ah ay ku soo noqnoqdeen xaafada waxaana ay sheegeen in xaalado kala duwan ay ka dhasheen biyahan sanad kastana saan ay dhibaatada ay ugu habsatay 4200 qoys ay hadda cagta mariyeen musuulihii ay dumeen gurihii qaarkood ay liiceen dadkii ay dhex fadhiyaan oo sabab ay ugu baxaan ay laheen oo haddii ebugu tabardarro ay ku ciileyso sababtoo ah guri kari la heli maayo dhaxan lama tegi dhil maayo jirto ma haystaan daryeel annaga marka waa isxilqaani waxaa gacan naga siiya muxsiniin badan oo ay ka mid yihiin maamulka ganacsatada dadka muxsiniinta oo caalamka jooga ama dadka ka soo jeeda gaar ahaan Hirshabeelle ama dadka ka soo jeeda gobolka waxaa loo baahan yahay in isxilqaan ay soo sameeyaan isxilqaanka laba waa nin xoog u bixiya nin xandhow bixiya ma aha in masaakiinta lagu daawado dhibaatada musqulihii dumay oo musqushi bulaacadihii ay kusoo dilaaceen cudur uu ku yahay kolorina loo baahan yahay in musqulaha la buufiya loo baahan yahay sasiyeriya loo baahan yahay nafaqo kale loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo ay aadanaha uu u baahan yahay daawo saddex matoora shaqeeyo hayso 25kii aan bambays bilaawnay muxsiniin badan baa shidaal badan la siisi ilaa 5 fuust hadda gacanta nagu dhigay wixii baxay wixii karaba waxaan ku kalsoonahay biyahan si dhaqso ah inaan ugu bixino dhibaato badan ay geysteen guryo ay baabi'iyeen xoolo ay baabi'iyeen dad ay cudur ku rido hooyaan oo biyihii madalkooda midabkoodu waa isbedelay waa cagaarteen kolleyu kolleybay dhihiin aad u arkaysin macna biyahaas dhibaatada ay geysteen wax la xisaabi kara maaha 4200 qoys ayaa meel u barakacdana la barakacna taagan meel u barakacan waa la yihiin haddii biyihii dhexdooda ay ku jiraan maamulka bixi karaa ama tabaraan ugu dhex celiyo hooyso masquliyihii waa ka dudumeen ninkii waloo bixi kari lahaa oo garabka xasaaran lahayna dadarodo wati iyo dameerdaho wati iyo irigo wati ayaa waxaa la yidhi guri jaar ku siimayna saasay biyaha loo dhex fadhiya marka dhibaatadaas ummadda meesha ku haysataba matooradan waa kiro mid waa sadaqad oo nin liila xaaji axmed xasan cali ayaa yacni xaafad ku soo sadaqaystay oo yidhi biyaha lagu bixiyey asiga fuusashadaal leh labada matooro kaleetana kiro waaye nin shaqsi ah iskalaha laga soo kireeyey marka kolleybo saasay xaaladdu tahay matooradan ayikane oo labada kale ah midna ninka wadaadkaas ay dhiibay haa maamulka matooradan birgaraacood uu bixiyaa lacagta matooradan saacadihii ku baxda ayuu bixiyaa oo maalin maalin walba lacag ayuu bixiyaa oo macnaha ku saabsan matoorada birgaraacooda saacii $1 waxyaaba saasaa kolley lagu soo heshiyey waana bixiyaa maamulkaana la wareegay lacagta maamulka xaafadda hantiwadaag iyo weliba maamulka degmada Jowhar oo iskaashanaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen biyo ka saarin lagu sameynayo qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar maxamed yaasiin mahdi maxamed ee qalfa warbaahinta City Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.